wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed ayaa xaliga ka jiray qayb cusub oo markiiska Naafic ee magaalada Hargeysa uu ku yeelan doono xaafadda Siinay ee degmada Axmed Deeg ah iyadoo qaybtan cusub ee laga hirgeliyay xaafaddaasina ay gaar u noqon doonto oo ay wax ku baran doonaan hablaha waxaana munaasabada xaliga lagaga jiray ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland gudoomiyaha jamciyadda Tawfiiq maamulaha maraakiista Naafic ahna milkiilaha maamulayaal kale Marti Sharaf madax dhaqameed iyo waalidiin ka soo qayb galay munaasabadan xaliga lagaga jiray markiiska Naafic ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa ayaa gabi ahaantoodba soo dhaweeyay oo ku tilmaamay inuu yahay mid loo baahnaa waxaan ugu horeyn halkaasii hadalla ay ku soo dhaweynayaan ka jeediyay madaxdi iyo Marti Sharafti kala duwanayd ee ka soo qayb galay munaasabadan xaliga lagaga jiray markiiska Naafic ee magaalada Hargeysa ugu horeyn waxaan halkaasii ka hadlay maamulaha maraakiista Naafic ahna milkiilaha Khadar Axmed Ismaaciil ahna maamulaha maraakiista Naafic kana warbixiyay baahida keentay in xaafadani laga hirgeliyo qayb cusub oo ay markiiska Naafic ku yeelan doono xaafadda Siinay walaalayaal waxaan u fadhinaa maanta xafladda xarakajarka dugsiyada qaybaha hablaha ee Naafic oo la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2010kii bishii afraad kowdeedii maalin arbaca markiiska waxaa ka qalin jabiyey arday tiradooda dhan tahay 125 arday madaristu waxay soo mareen maraxil aad u kala duwan marxalada xataa imika aan mararka qaarkood laga sheekayn karin dugsigu waxa uu ku jiraa guryo kiraa ama dhismayaal dad leeyihiin dhismahan maanta aynu xariga ka jaraynaa wuxuu noqon doonaa dhismihii koowaad ee iskuulka uu gaar u leeyahay dugsigu mustaqbalkiisu aad iyo aad buu dheer yahay meelo ka fiican halkan iyo kasii sarreeyana aad iyo aad baan rajaynaynaa waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala sanadaha soo socda inaanu kusoo kordhin doono dhismayaal kuwa ka waaweyn waan ugu talagalnay in qiraa'aadka iyo lagu barto xifdiga kitaabka ilaahi subxaanahu watacaala qaybihii hablaha ayaanu maanta xarig jali doonaa waxaynu bilaabi doonaa insha allahu tacaala wixii imika ku xiga dhismaha ay nimada oo biidinillahi tacaala aanu rajaynayno 2022 inuu noo hirgalo insha allahu tacaala haddii ilaahi ka dhigo waxaa geestoodana halkaasi hadalla bogaadin iyo soo dhaweyn isugu jiray ka jeediyey martidii iyo madaxdii kale ka soo qayb galay oo kala ah axmed maxamed cismaan gudoomiyaha jamciyadda tawfiiq cabdiraxmaan shaafici maxamuud maamulaha maxayida ayman iyo caaqil cabdillaahi faarax adaawe oo afka waalidka ku hadlayay Faadmo Biixi oo iyaduna sidoo kale ku hadlayskay afka waalidiinta ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyay markiiskan cusub ee laga hirgeliyay xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa waxaa leeyahay waalidiinta sharafta leh mar walba ubadkiina aan ku hawlanahay waxa weeyaan waxa naga soo gaadha hawlo fara badan oo haddaan islaana maanta oo dhan ka hadlayn laga hadlay adigu isweydii Naafic hablayee ma waa dhigtaan intii hore kiray ku jiraan qaybtii cusbayd ee saaka la furayay oon hoos hor fadhino hablihii baa lagu bilaabay oo la siiyey waa cajiib oo soo kay gaaladu yidhaahdaan hablaha waa la takooraa islaamka ma run baa saasi inay been tahay bay ku tusanaysa bismillaahi raxmaan raxiim maxadaday soo martay madarisadani ee ula soo maray khayr ilaahaa siiyey ka sharmaarka iyo macalimiinta la shaqaysa maxadaday soo mareen haddaan iyar ka taabto waxay ku bilaabeen guri kiraa oo lacag oo cid alla cid ka caawisa aanay jirin inta yara fiiga ay ka qaadeen ardayda mooyaane maalin maalmaha ka mid a ayaan wareystay sharmaarke waxaan ku yidhi bal iga waran ardaydan aad hayso ee labada intayna guriga ee afarta maqsina kalada aad ku hayso iiga waran baan xaaladooda xaaladooda uu iga waramay inuu dadaalayo oo uu doonayo hirdoob la ii hugsado ayaan arkay waxa keliya in laga mudanyay waxa weeye inaan garab istaagno oo aynu dhacno halkaa iyo meel ka fogba waad gaadi kartaa ardayda quruxda badan ee horteena soo fadhigana insha allah inay noqdaan kuwii ka aflaxa ee dhammaan kitaabka ilaahay kor wada qaada inuu ilaahay ka yeelay iyagana isagana uu misaaka xasanaadka
وقدم بين وحى مناسبة صحر وسيرك وسرد الدين تيوغافت السومالي لان شيخ خليل عبد الله أحمد ومعلن كيسين على الدريالو معلن كيسين على الصعودو تيدي سكر الله وقعادو لديري قليو سيدو كرانا قوبها وحكو برانيان لقورها يو وقتهينو دي دولوك لديك معاويان مدارس تعرف يسان اي مدارس تنو ملعاي وقتا مرقاتي قروح انت عليك داد باسمي داد كينا سمي شلن ميلو بكينين وحوين درايك القبوي een hay'ado imka wax dhisaana waba iska soo gabaabsiyo een walaalahayna carabeeyiga oo shirkood la daba taagan yahay waxa gamarseen iyo xaqii u baxaysa iyo la leeyahay oo ka war qabtan marka seeris ugu tashanay ayu madrasadana u dhisanay madarista kalena aan isugu tashano ilaahayna wana la garab galay subhanahu wa ta'ala laakiin kasugmayno hay'adada shisheeye inay maxaan ku raadayay horta quraankeeni iyo diinteeni ay de wax ka qabtaan diinteeni iyo quraankeeni inaka ay u joogna ee dowlad shacab oo soo gaarsa kalmeysanayna dowladdu way horgelaysaa waxa la waxay tabar leedahay bay ku biirineysaa awooddeeda waxay hayso ka hagaranmayso gaar ahaan waxay maxaan ku raadayaa in ku horbarineyno madarista quraan kariimka iyo ardayda iyo macallimiinta ahmed khalid farah telefishin gariyal hargeysa